labada nin oo wariyaha iyo doktorkuba meelo fiican bay dhigeen. waxa weeye cidi nooma maqna, ceelna inooma qodna, cadkaagii oo ku xeejiya ciilkuudin, gacantaadii midig iyo caqligaagii baa ku curyaamiyey. gumaysiga adduunka ugu xana oo isticmaarka ku gumaysta, ku dila, ku baabi'iya, waxa ugu xun gumaysiga maskaxdaada iyo midigtaada. gaalku waad ciil baxdaayo, waxaad dareemaysaa in laga adkaadayo, hiilku si kalaa yeeshay, way iska qanacdaa, laga adkaa. laakiin haddii caqligaagi iyo midigtaadi ku gumaysato, waxba kuma dhaqdhaqaaqaan. kelmadda ayaa wadani baan gelayaa, baan laba erey ku dhufanayaa. waxaan leeyahay waryaa soomaaliyey, gadan waa guuldarre, waxaan guulayna badin guuldarra geeraa karoon. guun baan gees uga eegnoho, gabal baynoo dhacay, guumada guulaystayaal gedii kale waxaan lahaa. wadani way sugurmadaa, walaalkii gacan qabtaa, guubood saaraa garbaa, burguurta u gaabiyaa, gadooda ficil guubayo, geyiga gaarka ka qabtaa, gedii xige waxaan lahaa. kuwaan geel iyo gamaan, gurboodkii gaban ahayn, gofkood yaa guri madow, gorof cayreed la guda, ma way gaangaambiyaan, ugarka iyo guudka ay firtaan, gedii xige waxaan lahaa. gidigii soomaaliyey, garwaalu wadaa islaan, wixii gaf iyo gumaad, geyiga soo wada marana, gunto gooni iska dhiga, war gobi godo ma tirsatee, gedii xige waxaan lahaa. kakaca gacaloogiinow, golceebeed lama gebrado, ka gilgilo waxaadan geyn, galbatay gobanimadeeniye, gurmada guulaystayaal, gedii kale waxaan lahaa. wadani waa ka gubtay oo maryaha intuu gaabsadu, gobanimo raadiya. halkaasay nagu xiraynaa. hambalyadan in yar ku daraya, dadku way iska badan yahay. inta ariga raacta iyo inta geela raacda iyo inta fooxa gurata iyo inta beeraha beerta muuska iyo goobweyn iyo shalaambood iyo qoryooley iyo dee waa dhulkaanu banaana banaana iyo macnaa adduunka banaana soomaal germany baan tegay mise ilaahay baan u dhartay saf baa loogu jira muuska soomaalida saanahoogay wadaqayo macaankaasu ah. marka waxaan leeyahay inta beerta faagaysa iyo inta xijiga guraysa iyo inta ariga raacaysa iyo iyaguba tifiya haystaan sanadkan soo arko reer miyigii iyo geeljirihii janjal buu geliya sool bahalkan uu sitaa soolarka bahalka u yaal bateri baa habeenka u kaydinaya dayaxana dabku ka qabta hadda soolar mid dayaxa dab ka qabta baa jira. waa isaga shidan yahay barcelona iyo real madrid iyo bay murikh iyo chelsea iyo arsenal baa lala kala jiraa. hadda waa geeljirihii marka iyaguna wayna daawanayaan tvgana wax alaabtan uwaa rasiifka uu haystaa iga wala habarta ariga la joogta. marka iyagana waxa leenahay ari jirta ilaahay roob ha siiyo, ilaahay abaarta ha ka qaado, ilaahay dhibtiyo halaaga ha ka qaado. xoolo ku nool baanu nahay, ilaah xoolaha iyo noo hamba qabo, ilaah abaarta naga saar baanu leenahay. sanad wanaagsanna wala ciida abaarta geediga ha dir hayaanka iyo tan ceelka kuota iyagana aad iyo aad baad umaadsantahay. qaawadayaal saad halkaa uga jeedaan numberka auto 3 3 7 9 8 8 2 4 insha allah 3 7 9 8 2 4 insha allah halkaasaa naga soo waxaysan. mid kale farxaday inoo tahay dhammaanteen inaynu maaragtay brandkoodka qaadano sanadka cusub 2017 iyo dalka soomaaliya sida cabdi noo sheegay. waxaan rajaynayna insha allah inaynu kulligeen aynu dowladdu wada taageerno insha allah oo aynu dadnimadeenii iyo meesha aynu ku qaldano aan meel isaga nimaadno. waa su-aalo waaweyn oo runtii loo baahan ummadda soomaalida weydiiso. waddanka soomaaliya 30-kii bishii oo shalay ahayd waa markii uu dagaal ka bilaabay magaalada muqdisho ilaahay maanta 26 sano ayaan ku jirna oo burburkii ayaan dhibaatadiisii maalfasteen keentay. qurbahan caruur aad u fara badan oo luuqado kala duwan maanta ku hadla ayaa jooga hase yeeshee taa waxaa ka sii daran colaadda weli soomaaliya kasii wareysa ee gaajada iyo silca dadka soomaalidu ay maarag kusii siqayaan. waxaan rajaynaa 2017 inuu noqdo sanad ummadda soomaalidu ay meel isugu tagto, bariiskay wada cunto, siyaasadda ay wada qaybsato, sidii lagu yaqiin soomaalidana ay noqdaan dad isasooriya. waa inaanu ka tashanaa sida ragga qaar ku caawal ka dhawaajiyeen inay shisheeye fara badan doonayaan dadka soomaalida kala geeyaan, hase yeeshee loo baahanya ummadda soomaalidu inay fahamto. bal waxaan sugi doonaa insha allah wax ka sii doonaa qofka ugu horeeya ka qayb qaata barnaamijkan 2017 oo ay adiga wax ka badan 45 daqiiqo ay ka harsan yihiin inaynu wajahno insha allah. halkaa nogu dhacdona bal ku soo dhawaada mar labaad.
كالسن تي في او عاو اذن سنوينتا سندك عصب ايه السلامة يو يقف كوغوري يا بلاني سواع بلان كوري جيو ولا شيء عبار نقا مغلق وحان امالينا يا لنا عفر سمضا ينا نوسو دايان تتكدون ينا سلامها اي مارك تي السلام عليكم وحان امالينا يا وليتكي waxaan ka codsanaynaa qaybta farsamada inaad shacabka Soomaaliyeed doonayo salaamaha ha inaad ma aragtay soo deysaan wax badan bay xannibnaayeen aan ninka lay ducaalo hata waxaanu galeenaa 2017kii adiga iyo ninka la yiraahdo sahal hata aan waxa soo galay line ba soo galay assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalaam برنامج كسنه تعصبي سلامه هيات رفت عاويتو محمد نغلا قيب قادنسا غيرار قوي هيس ان تشسلامه تعشينا سلامه قد سمح تعش عاويرات قيب قادتو ولا ولا الهرتانو سلام بودي بعد السلامه وحن دوني انان امه الصوماليه ميل ولب جوغان ايغا مقليان انان ما درت ارختديده انان ما درتي وشو inu ilaahay sanad ka sanadkiisa caafimaad qabi cimri dharay inuu ugu gaarsiiyo yaa jeceshahay inaad salaanta caawiso sanadka cusub walaal horta waxaan jeclahay inaad salaamo soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan gaar ahaan inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana baan doonayaa inaad salaamo magacaygu waa cabdiraxmaan axmed al daahir waxaan kasoo jeedaa Djibouti meesha la yiraa marka dhammaan Soomaaliya iyo Djibouti meesha Soomaali joogto dhanba waan salaamayaa walaal salaamullaahi calayka gabadha waxa ku waydiisay dhawr hor bay ku calaysay maadaama maxaasina leedahay ama qaraabina leedahay yaa doonaysa specifically inaad caawal ka salaamto walaal anu specific caawal waxaan doonayaa horta inaan salaamo Soomaali weyn oo u taagan doorasho iyo maad aragtay ayirtiinkooga inay ka tashadaan baan doonayaa inaan salaano u diro si gaarana inaan ula hadlo aad iyo aad baad u mahadsan tahay annaguna waa ku salaamay insha allah sana wanaagsan ayaan leenaa qofka ku xagay aanu laynka siinaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad ducaale iyo martida kasta kuligii muu salaamaya iyo beerdaashaa si fiican si fiican hawa jaamac weeye horta sanadkii hore tagay ilaahay kheyrkiisa hayna waafajiyo kasoo socdana maaragtay ilaahay hay nagu simo caafimaad iyo maaragtay caafimaad qaba an waxaan si qaar u salaamay caawirta ducaale sidoo kale jaamac noog salaamay walaal habeenkii dhaweeto waxa dhacay qalad baa dhacay hadalkaa isdhaafay waxaa ku yidhi markay ka sheekaysanay Soomaaliland iyo Hargeysa iyo waxaad moodayna kuleey waa ku dacweynaya laakiin kuma lahayn waa ku dacweynaya waxa haydun yaani hadii qofku uu dacwo ku dhigo kale yaani ay ahayd horta halkaa iska saabixu ducaalo aad iyo aad maya waa apology misunderstanding insha Allah galad baa dhacay microphone de samaacadu waa kul telefoonka waa kala fog yahay oo isma maqlo ka dambo qofku u dhageysto ayuu hadalkii fahmaa oo dib u qaata laakiin waxaan ku leeyahay saaxiib horta abi ka dhawtana lahow wixii dhacay magaranaysa qalad baa dhacay ma wax u qaatay dadkii inaan ku leeyahay yani waa ku dacweyn karaa hadda argisato madadiga yani salaama salaama ha salaama hanu xalayo salaam baa dadku dhan salaamaya ehelkii qaraabada dhan salaamaya kasta tv baa salaamaya waxaan salaamay walaalkayga kale muxuu ahaa ducaale hada jeer barnaamijka wada jiifiyaan gabadha sarada salaamaya inaka kale koona fadhiya murad xidhan baa salaamaya beelda jaan salaamaya gabayaga wiin baa salaamaya sahal baa salaamaya suu hada jeer gobol wadoo ka naqaan anagu sahalad aan heelan nahay gobol wadoo salaam walaalkii waa gobolnimada inaan isla wadnaa xaqa be gobolka Soomaalida de midnimadu waa taas waxa geeda anagu Soomaaliland maanne waxa kula yacni midnimada ummada Soomaalida qurba joogtay walaal noqoto ayaa miiba walaal horta waxaan kaaga mahad celinayaa sida asluubta leh aad u hadashay walaalkaaga aad u waadixisay wixii communicationada ahay taasna waxay muujinaysaa akhlaaqdaada qiimaha leh ilaahayna ajra kaasi aamiin halka cunugeyga ag joogaysa oo salaam ayaa kuligiin baa waxa leeyahay inshaalla ka satiif ha jiro aan kula kaftame hadde hal aqalna waan nahay taas ogow ma wasada soomaali walaal kuliba wax laga yaabaa wax soomaali walaalaan nahay
waxa la yaabaa meel kastana Soomaali ka soo jeedo laakiin waxa weeyaan hadana dad wax jira maaratay waxa loo kala sameeyay wadooyinkan umbaynu kala tirsanaynaa oo dad walaalo jecel baana aanu dhaqsanadu ku farca marka sheekada saafmaad hablo walaalahay la soo hadlaa kuna waxa si xawn nirso walaalo macne ay dhaqsadku u turjuntaa aad baan jecelahay wallahi waxa weeyaan dhaqsanad dadkii hadana waxa uu soo fadhiyay wuxuu sheegaysa waxa ka fiican walaal bilaash ku sheekada khadka kixigan fiirinaana assalaamu calaykum hello adduunka waxa ugu qurux badan oo rabo inaan salaamo yagoon may maqlaysaa adduunka waxa ugu qurux badan oo rabo caawa inaan salaamo waa hooyo macaan oo joogta magaalada Burama hooyaday Khadiisha Cali Muuse la yiraahdaa idinkana waan salaamayaa intay ila dhalatay inta saxaabteeda iyo intii macalimiinteedii Soomaali waxay ku soo bartay ilaa haddayo idinkana waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan dhammaantiin Soomaalina wuu soo ducaynayaa dalkeenna iyo dadkeenna inuu Ilaahay ka dhigo dad qurux badan aad baad umahadsantid aamin aad baad umahadsantaa ya kale ku soo khadka xiga assalaamu calaykum magacaaga meesha ka soo hadlaysid alaykum salaam waxa ka soo hadlaya UK sanad wanaagsan sanad wanaagsan barnaamijka salaamaha waxaan salaamayaa madaxweynaha gobolada dhexe maxamed shaakir aan salaamayaa iyo shacabka gobolada dhexe sanad tucan oo wanaagsan aan leeyahay wax gabay ah iyo gaaraar mana xoogaa managala qayb qaadanaysa may gabayga iskuma fiicni salaanta unbaa usoo galabaheesna may iskuma fiicni هيا سلامته ودو هيا هيا مدحوينا قبل الله دحين سلام يا مدحوينا شاكر يا شعبك قبل الله دحين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه يا صدق ما صدق إن شاء الله أنا خفك حق السينو أردي وجيل حد يسألني سؤال بعربتين أوي دي خفنا كم جيل هذا لين أوكي سؤال شيء باركتي يا دي لها وصوت لين السلام عليكم واقعي maya waxaan rabay inaad i weydiiyo sukuma hadda 2016kii aad waqti badan soo qaxyaalo badan soo qabteen dhinacyadii maareeyta xabsiyada dhalinyarada dhinacyadii hooyooyinka iyo dhinaca social service ka caruuraha ilmaha laga qaadanayay aan hadda shalayto maxkamad inaad jirteen baan u maleynayaa masar loo yiraad maareeyta la balansanaydeen marka waxaani ma wax gabagabobaya masa wax isleedihin sanadka cusubna 2017kan wixii ma aragtay ikraar la hada khad telefoon baa ku jira assalaamu calaykum sanad wanaagsan allahu calaykum assalaam walaal ismahan waxaan idin soo wacay in aan idin la qaybsado maashaallah ilaa sanad khayr qaba nooga dhigo aamiin imri dheer iyo caafimaad buuxa nagu wada gaarsiiyo kul sana waantum bil khayr ma sha Allah salaam waantum adiga iyo martida sharaf tale ayaan u soo wacay in aan idin la qaybsado waxaan jeclahay inaad salaanto guud ahaan Soomaali meel kasta ay joogto in Ilaahay sanadkan sanad khayr qaba sanad soo socda nooga dhigo sanadkan noogu dhameeyo gaar ahaan idinka istuudiyaha ayaan ma aragtay salaamahaya iyo martida sharafta leh waday joogta xagaad ka soo hadlaysaa London ha maasha Allah gabar waa Soomaaliyeed oo walaala sanad wanaagsan sanadka sanadkiisa kala khayr iyo barwaaqo bash bash baan Allah subhanahu wa ta'ala ka rajaynaynaa aad baad u mahadsantahay assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وصلنا برنامج كسنة كعصبية سلامها سنة وناكسن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سنة وناكسن كذا كذا دمان. تهلا إيه. أنت تي في قبل دوان سلامة يا. الله يسلمك. يا تعرف عاوينات سلامته سنة كعصب.
aad ka gaarsiiso maasha allah waxaan salaamayaa ugu horeyn waxaan salaamayaa hooyadeyda qaaliga ah luusha xasan cusuble sidoo kale waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga ah ahna jecelkayga aan aada u jeclahay xamdo yaasiin cabdi sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda idinkana waan salaamayaa aad baad umahadsantay allah ay salamak sanad cusub sanad wanaagsan sanad wanaagsan kole salaamuhu waa iska soo daba dhacayaan ayo ducaale qaybtaada qaado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal asalaamu calaykum wacalaykum asalaam walaal in sha allah weli sanadkii cusbaa lama gaarin meeshaa naga soo waxaysay magacaaga iyo waxaa doona iyo dadkaa doonaysa caawa inaad halkan ka salaanto in sha allah magacayga waxaa la yidhaha maxamed kheyre waxaana ka soo wacaa bristol minnesota ya bristol okay uk bristol ya waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo xaaskayga aan aada u jeclahay furtuun muuse naxar oo ku nool magaalada muqdisho iyo caruurtayda oo kale ah asma maxamed kheyre iyo cabdifataax maxamed kheyre iyo hooyaday maryam codkaagu waa daciif xoogaa iyo waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo xaaskayga oo joogta magaalada muqdisho iyo caruurtayda iyo hooyaday oo iyadana joogta muqdisho iyo walaalahay iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo adinkaba aad iyo aad baad umaadsantay miyaad doonaysaa inaad ama hees soomaaliya noogu dhufata ama hees wadani ah taasoon jecelnahay ninkaas waga go-ay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu meeshaa naga soo wacaysay iyo magacaaga walaal waxaa la yidhaahdaa sahra khaatimo ducaalow sahra khaatimo soo dhawow aad iyo aad sahra khaatimo soo dhawow okay ismacaane waan ku salaamay kulligaan aad iyo aad sahra khaatimo caawayto waxaa la gelayaa 2017 sanad cusub sanadkii hore 2016 wax maxaa kuugu farxad badnaa maxaase kuugu naxdin badnaa wax naxdina ismahaan indha ciiroy maan arag wax farxadana waxaad arkay maamulkaygii khaatima isteed codkaaga waa daciif waxaan ka codsanaynaa dhinaca farsamada codka inaad u kordhisaan dhinaca farsamada codka gabadha loo kordhiyo codkeedu waa daciif hadda may maqlay ismahaan si fiican saara haddaan si fiican ku maqnaynaa ismahaanay sanadkii 2016 waxaa iigu farxad badnaa maamulka iyo khaatima state of somaliya iyo maamul goboleedka somalilan oo heshiis wada galay maasha allah haye marka aynu wada hadalano waynu heshiino farxaddaasaa iigu farxad badnay haye wax naxdinana mabaan arag ilaahayna hayna ka hayo innagaya wixii islaamaba soomaaliyana waxaan ilaahay uga baryayaa madaxweyne khayr qaba oo caadila oo raas kanmooni ilaa raas casayn isu keena maamul goboleedyaa ina waalay qabiilo qaran uma noqdo ilaahay waxaan uga baryaa dadkeena iyo dalkeennana inuu quluubtiisa isu soo jeediyo maasha allah ayaad salaamaysaa caawa kaga faa'idaysanaysaa waxaan salaamayaa madaxweynahayga professor cali khaliif galayd magac laga miskiin maaha waxaan salaamayaa wixii ummadda soomaali af soomaaliga ku hadla raas tambooni ilaa raas cabsayn waxaan salaamayaa ismahaan indha ciiro aan aada u jeclahay oo wariyo qaaliya oo sharaf iyo caqli iyo cilmi ilaahay ku dhahay oo gabdhaha soomaaliyeed hadday iyadoo kale noqon lahaayeen wax badan aanu gaari lahayn ilaahay waxaan kaaga baryaa ismahaanay hawadaada iyo hamigaaga allaha ku gaarsiiyo adiga iyo ilmahaaga iyo awlaadaadana cimri dheer iyo caafimaad suuban baan kuugu amiin amiin maasha allah sidoo kale inaad eladna saasoo kale ilaahay idinkiis kaaga baryaya caafimaad iyo cimri dheer sanadkan sanadkiisii kale caawo kale inaynu 2017 aynu ku kulanno karsan t v haddii allah awoodalo ogolaado bal allah subxaanahu wa tacaala ka baryaya khayr allah ku siiyo
أفكر عليك بجرا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أجل نجا سوا عساي مجا حقول. واحد ذيك سوا عيا لندن مجا عيونه وسهلة. يلا يلا هدا وكسرولا الله يسهل امورها اد وحن سلام يا انما دا ورياشا غرمديا غرغار قوود ان ادين لهي شكرا شكرا كسر سومالي وحي او باهانت ايدين كو كاله او ميل ولبا كسو بخاينتا لندن حافظود اد بينو ديعنا كل سنه انت طيبين سنه كسنه كيس برواقيه نبدا الله انو كغارسيو waxaana waa qulubteenana inu safayno sanadka cusubna ilaahay heeno oo dhiga sanad barwaaqo ah ilaahay idinkii waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa Soomaaliyo midowda oo ila ka koona madaxweyne kaliya sameysata ilaahay idinkii aad iyo aad baa maasha Allah waxa loo baahan yahay isgaarsiin inay isgaarsiisanin wiilashan hadda heeganka farifool ma dhaqdo daawaleyaasha iyo UK gaar ahaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سند وعنا ونعتذر منك. مش أنا قصو عسى ما قاعد. أنت السلام تبلابين. ما قاعد جوه حوي فضحية وحنقاس وعيا مجال هذا لندن. واه كسر فضية. وانا دين سلام يا هرت الدمان. سلام عليكم. وريا ياشة. يا دوبدا يدك كتير سنة سجارة نو سلام يا واه فيمينستان يرى أحي. واه. marka ma sha Allah damaan salaamantiin sanadkan sanad khayr qaba Allah ay nooga wado dhigo amiin amiin sanad bashbash iyo baraare iyo wanaag iyo sama iyo isku soo dhawaad la umada islaamka meel walba ay joogan Allah dhex dhigo gaar ahaan umada Soomaaliyeed amiin awlaad inaga xiranna waxaan leeyahay Ilaahay masiibada inagu habsatay Allah ay naga kor qaado amiin amiin waa yadda loo noqdo hadii ay meesha jirto waa la ceray ilaahayna meel loo noqdo aan jirin waaran marka waxaan leenahay backgroundkii allahay noo hagaajiyo amiin bogoga burcad allah isku mariyo ragan kuraasida isku hirdiyay amiin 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 walaalaha kala margadeena waxaan leeyahay ilaahay ha isku soo jeediyo amiin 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 si gaar ah waxaan u salaamayaa dalka aan ka dhashay Djibouti waxaan leeyahay iyagana ilaahay nabad ha u adkeeyo amiin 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 Soomaaliya iyo Djibouti baan adduunka ku leenay marka waxaan leeyahay Ilaahay ha isku soo dhaweeyo intii aan suureynba Allah isku saxiro amiin amiin idinkana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin sharfo sida aad halganka iyo guubaabada ugu jirtaan Allah ku sharfo adigana ak salaamayn dhammaantiin insha Allah jazakallahu khair sanad wanaagsan assalaamu alaykum عليكم السلام وعليكم السلام دمان كسر دوا برنامج كسنة كعصبية سلامها أوكي والله وعليكم السلام يا مرعي وحليم الشيخ وقص وحلا يسبريستول وحليم كسر دوا وعليكم السلام دمان سنة سند ونحن سنة كان سنة سؤال وانكو السلام يا أبي يوير سلاسة بكرمة خير الله إذن شريه صومالي وحطو قبطين ووحم وقضة حليم يا تعيشة إنا تسلانتو دمان صومار وينا لديك أقوهر ريتك ما شاء الله طلبات وحان سلام يا هوي دي مقال وطن كي جوكتو صوماليا وده جيجة عرور تايدة ويل كيجة بريت ايتا دلاشة ديتا برس جانوري واو ما شاء الله congratulations على الهي happy birthday to you اوكي والله وحان سلام يا دمان ما شاء الله waa laftigaygo hal mar baan xogaa salaanta ku tirsanayaayo haba waa tan ku yiri xogaa markan joogaba salaam عليكم السلام سند وناكسن كسر هو برنامج كسنة كعصبية سلامها يا تعيشة هنا في كسر هالتاريخ
aniga sanadkayga waa sanadka islaamka. Sax. Maasha Allah. Qof islaama baanahay. Maasha Allah. Ma aha sanadka islaamka inaad u dabaaldegtaan ayaa loo baahan yahay, mihina sanadkan inaad u dabaaldegtaan looma baahno. Haa, waa la sameeyey saddexdii bilood ku hadda Rabiicul Aakhirkii baan hadda ku jirnaa, bishii Rabiicul Aakhir baan u malaynayaa. Saddex bilood ka horbay ahayd New Yorkii islaamka. Marka waa la sameeyey abaayo. Waa mahadsantahay. Halo, assalaamu alaykum. Alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan naga soo celisay magaca walaal. Walaal waxaa la yiraahdaa Aasiya Axmed oo joogta London. Way Aasiya, ku soo wiyaa halka ka salaamaysaa caawa. Horta intiina meesha fadhida waxaa la yiraahdaa assalaamu alaykum. Waalaykum assalaam. Sanad wanaag, salaad khair qaba ha nooga dhigo. Aamiin. Intayada islaamka oo dhan. Aamiin. Waddanka Ilaahay ha noo dejiyo. Aamiin. Inamadayada jeelasha ku jiraan Ilaahay noo wada xaafido. Aamiin. Inta ka bacdi waxaan salaamayaa caruurteeda oo kala jooga Mareykan, Canada, Sweden iyo London. Waa. Iyo walaalahay oo kala jooga Kenya iyo Canada iyo London iyo Sweden. Waa salaamantii Ilaahay sanad khair qaba ha nooga dhigo. Aamiin. Wa assalaamu alaykum. Aamiin. Alaykum assalaam. aan salaantaan ugu xogaa yar baan ku darsanayaa insha Allah. Waxaan aad u salaamayaa iyadoodii aan aad u jecelahay iyadoodii Saciida Bootaan iyo Khadija Bootaan iyo adeerkii Umar Bootaan iyo walaashii Saciida Goon Cadaawe iyo caruurteeda. Waxaan kaloo salaamayaa walaashii Saciida Cabdulla oo ku nool waddanka Sweden, ilmo Aadan Bidaar dhammaantood. Intii kulli markii meesha la fadhiyo ducaalo waxba ilaawin saayo, waxyaalo badan baa ku goynayo. Waxaan diiday adan caawa galay oo iska tagay guriina qabanaysa saaxiibadeediya. Daal caawa akhri, waxyaalo badan baa ii goynayo. Marka intii ii goysayna dhammaan waa salaamayaa. Intaan xasuusana markaan bal xoogaa haba soo xasuusto, waa idii wada salaamayaa. Salmaan salaamayaa, Saaraan salaamayaa, gabdho badan baan salaamayaa oo hadda magaca Saciida Shabeel baan salaamayaa, Bashiir Huruusan salaamayaa. Dhammaan waa wada salaamayaa, dhammaan ilmaadeertay, ilmaabtiyaashay, dhammaan wada salaad iyo aad. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaynaa walaal? Halo. Haa, waa ku maqlaynaa. Halo. Magacaagii meesha naga soo wacayso? Qofkaa ismaqli mayno, bal waxaan rabnaa dhinaca abwaanka. Abwaan, weli jacayl adigu waxna u tirisay si fiican oo jaba halkaas weli ma ku taabtay? Aad buu ii taabtay anigoo dad u leh oo dal u leh. Haye. Buu jacaylku ii taabtay. Haye. Anigoo galan yar oo dhalinyaro ah oo 18 jir caashiq ugu dhacay. Haye. Dabeedna cuntana waa cun waaye, har iyo habeenna waa jiif waaye. Haye. Dabeedna tala igu cargaagantay. Haye. Ariga aabbahay haysta xoolahan ilaaliyaa, wax ka ilaaliyaa, ama anu iyo gabdho iyo gashaantiyo iyo waxa weeye ilaa tiriyo bar ariya baanu haysanaa. Haye. 8 geelana geel baanu ka leenahay, 3 rati aanu rarannana waa leenahay, caashiqna waa igu dhacay. Haye. Dabeedna abaar xun baa noo timi, ariga waa xoogaa iyo waxbaa isku qayb goosantayo. Aduu tiro iyo 20-kii ariga haylaas 8 buu isugu soo gururub yiri. Marka caashiqa laf dhabarta ii jabliyey 8 riyaa iyo ida isku jiraa, iyo 8 geel ahoo qaybi juudaan qabto, qaybi madhaya qabto, qaybi balaayi baa iska balaysantay, wax walba wataan. Waa 8 iyo 3 rati oo midi koran duq ayahay dukuunoo 2 qarbad baa la saaraa, waa jawaan un baa la saaraa, ma qaadi karo anagu gaadiid ka yaguna yahay. Baan habeenkii dambay gabar haflayay, iyadoo aanutaan isu firano sheekada labcelinay, dayax iyo guuraha maskaan ku joogsanayo markaan u gudaayay libaaxu, ilaahay baan ugu dhartay been idiin sheegmay. Guurtan gabadhii ka soo dhaqaaqay, waanu ballana soo xirxiranay oo dhiil caana la soo kacday. Gabdhuu gabdho goba bay ahaayeen, ulba ama sanqarta waxaa dhac agteeda ku siinaysaa. Gurigay gelaysaa bahal dhiila oo caanaabay la soo booday, geed ii dhigtay, waan ka imiyar ii jooji halkaas. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fosia, waxaan joogaa London. Fosia, sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan walaashaydii dhammaantiin. Waan idi wada salaamayaa adiga iyo inamadoo dhanba raggaba waan idi salaamayaa. Sanad wanaagsan, allah inooga dhigo. Ilaahay soomaalina qalbigooda allah isu sikhro, soomaali meel kastay joogaan waddankana ilaahay ainoo wanaajiyo. Gaar ahaan waxaan usoo galeen si qaaliya oo xishmad leh, aan halkan aan sanad wanaagsan oo nur leeyahay labadaynana gurmad.
qoyo soomaaliyeed oo dhibaatadu ku baahsatay labadeenana garab istaagay. ilaahay miisaankooda xasanaadka allaha aakhiraha ugu buuxiyey. sahal iyo ducaale ilaahay khayr haydin siiyey idinkii awlaadiina allah idin xifdiyo. qoyo soomaaliyeed in labada wiile u kacay, yacni rag mudashan lagu dayay qaar laba inanoo kale haddii laba wiil oo kale la helo dumar dhibaatadu way naga yaraan lahayd. ilaahay iyagana xasanaadkiina walaal ilaahay miisaanka xasanaadka allah idinku buuxiye intaad wanaag fashaan ilaahay awlaadiina ha idin geliyo insha allah. waan idiin soo ducaynaynaa labadaa wiil ilaahay waxaanu ducaynay ifi akhram inuu dembigooda dembiga waalidkooda allah dhaafo. aamiin aamiin. labada wiil ee hooyo soomaaliyeed garab siiyey ee garab istaagay ee si walba u kacay anihi ilaahay waxaanu baryaynaa ilaahay baan raxmaane ilaahay waxunba ma tuso awlaadkoodana allahfariyo. wiilashu hiil iyo garab bay u baahan yihiin, dadkii isgarab taagi lahaana waa inaga mudday ku hawlanaayeen. maya way wanaagsan yihiin inaan inaguna garab istaagnoon ku dayanoon rag iyo dumarba aynu gaashaan inamada aynu garab istaagno. aad iyo aad aad baanu diyaar ugu nahay anagu dumar haddaan nahay ragina inamada aynu taageerno taasaynu wax ku wada qabsanaynaa insha allah. aya walaal sanad wanaagsan sanadka sanadkiisana ilaahay khayr haynagu gaadsiiyo. salaamu calaykum iyo dhiirigelintaada hadaladaas oo kale inta badan ma maqalno, waa aada u mahadsanta. jazakallahu khayr. anigaan dhaho Fawzi, jazakallahu khayr, aad baad u mahadsantahay. alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. waa idin salaamasligiin. halkaan ka salaamaysaa sanadka cusub. ducaalihii sahal baa salaamayaa, dadkoo dhan u duceeyeen. waxaa ka hadlaya Germany, magacayga Saciida la yidhaahdaa. xagee ka soo hadlaysaa? Germany. maasha allah. kulligiin waa idin wada salaamay. maxaa aad gashay New Yorkii Jarmalka? mar hore. gashay maasha allah. mar hore aan galnay. waa idiin duceynaa kulligiin oo dhan, khayr allah idin siiyo. maxaa la yidhaahdaa, soomaali weyn allah khayr siiyo, allah soo hadeeyo, ragga hurdo foorfooraray soomaaliya jooga lacagaha soo hadeeyo, ilaahay ha u kasa inay dooxooyinka qodaan, dhulka qodaan, ay wara u sameeyaan dadka masaakiinta ree baadiyaha ah. shacabka soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa ninkii madaxweyne noqda ee aan luku tegin meesha ugu dambeysa soomaaliya inay iska cayriyaan. ilaahay madaxweyne khayr qaba oo lugeeya oo dadka hoosu fiiri inuu ilaahay tuso. ilaahay noo keeno. asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. alo, asalaamu calaykum. asalaamu calaykum. waalaykum asalaam waraxmatullah. xageed naga soo wacaysaa? qof yar baad u egtahay. xageed naga soo wacaysaa? magacaagi meesha naga soo wacaysa? naani London ka soo wacooyaa. magaceygana waa Mursal Kennedy Axmed Cali Ciigaal. waaye Mursal, maasha allah. Mursal Kennedy Axmed Cali Ciigaal, maasha allah. maxaa rabi naani dhaho happy new year, sanad wanaagsan. waaye maasha allah. sanadka kaleetani le caafimaad xanuu gaarsiiyo. Mursal, imisa sano jirtaa Mursalow? 14 jir ah. maasha allah allah barakeeyo. maasha allah. luqad fiican baa ku hadlaysaa, mabruuk. hees ma heesi karaysaana? ya hees soomaali ma qaadi kartaa? soomaaliye tooso. soomaaliye tooso tooso isku tiirsaganay habakiina taagtaranay taakay la walakiinay. maxaa rabi inaa halkan ka salaamo ayeydii Maryam Mursal oo London degan, iyo awowgeyga Axmed Cali Ciigaal oo America degan, adeerkeyga Kunciil Axmed Cali Ciigaal oo London asna degan. maxaana rabi hooyadii inaa salaamo oo Sahra Maxamed Cabdalla la dhaho oo loo yaqaano Sahra Seef, iyo maxaa rabi inaa salaamo walaalahaygo damaa oo dhan, especially Caashe Cali Maxamed. happy new year arminaa.
وعليكم السلام. سند وناكسن كسر دووو برنامجك سلامها يا سند كعصب. مقعي دي بهارون عيس سعيد وان سلام سوماليين سدن وان سلام يا هارون عيس إيه مساجر تا هارون لبي طبعا ما شاء الله حقيت شفت هارون لندن لندن يا هارون سلام يا سعاوة سنة كعصب وحن سلام يا هبيرتي اسمعان اندعيرو هيه ما شاء الله هبرير هيه هبرير معان هيه إلهي خير أخسي هيه هبرير يوحن سلام يا دمان طفك صوماليان كل ما شاء الله عروك لم يكن جوكتو هذا أنا كقرب جوكتو أتلان توني بكرتين وكبار ملانية أنا قلنا واحد كتر سنة يا كبار أن أدوش على نادرتي كين للعال بوتان كبار إددي لشي نسرة محض على كار يرمحض على كار ودن لما هو سلامية لما نمر للعال بوتان ودن ميريك لتشوغان ودن والسلام يا ان وحن ربا بلوت دكتور كلفتي سو دكتور ان انا دكتور ادو لفتي اغو سلامتي وكل دلع مر حقا لاقاله مر حقا لاقاله مر مرك بل سلامتي بالسودا دكتور عاوي تبارك سلامي وحن سلام يا هرت دمان دك سوماليه دمان دك اسلامك او رنتي رجيني ان سنه كان سو سودا اي كواران بشبشي برواقو وحنقار السلام يا أهل كيغا هو يدي ولا لهي عرور تيدا أهل كيغا قرابة ديدا أصحاب تيدا رونتي مقاعدو دي تيرا دي كبتين وقارون تيدا شاغو وحنا جعلا لها إني دامان توتساسيو قدومان إنا نقاري لوبو مرو مركا كل قدوة السلام يا وحنا ربا مكينا برامج ديب اقصو علينو تدك سوماليات حتا ورونتي نلو داقي garhan aniga waxaan aad concern ugu ahay on runtii aad uga fikiraya ku dalka jooga oo runtii aan helin fursada ay dadka halkan jooga helaan ama ba dhibaatooyinka dalku ay saameysay dhinacyo kala duwan marka sanadka soo socda ee istaqaqdir annaga noo horarsan yihiin Soomaaliya iyo dalal kale mid kaana already ka dhaqan galay dhalinyaradu maxay ka sugeysa culimadu maxay ka sugeysa si sanadkan uu noqdo mid aan hadii Alle idmo dhinacyo badan aan ugu qalab qaadano hadaan nahay culimada dhalinyarada odayaasha gabdhaha hooyooyinka intaba marka waxaan jeclaan lahaa marka dhalinyarada Soomaalida Soomaaliya joogta sanadkan inay laba arimood aad u focus gareeyaan si sanadkan looga faa'iideysto koow marka ugu horeysa inay helaan sanadkan waa sanadkii waxbarashada waa sanadkii aqoonta waa sanadkii anigu walba oo Soomaaliya jooga gobol baha jooge oo heli laha ama waalidka ha ku kaalmeeyeen ama dadka Soomaaliya ha ku kaalmeeyeen oo macnaha soo diyaarin laha inuu aado waxbarasho dugsi sare hoose midki jaamacad aadi kara si dadka Soomaaliyeed runtii oo aad dad aad waxbarashada u jecel ay dhacay soo gudismaan aad baan ugu boorin laha runtii koo badan oo aad u jecelna waa soo arkay oo waliba aysan fursad u samaxeynin inay iskuul iska bixiyaan ama dugsi marka waxaan jeclaan lahaa inuu sanadku saas noqdo kaas dhalinyarada dhinacaas dhinaca kale inay ka foojignaadaan isdhexgal la'aanta ninka Hargeysa jooga inuu Muqdisho waxbarasho u doonto midka Boosaaso jooga inuu Garoow wax u doonto ama maaragtay Burcad tago midka Kismaayo jooga inuu yimaado sidoo kale Baydhabo oo waxbarasho u yimaado dadka Soomaali in dhalinyarada Soomaaliyeed waqti badan waxaan leeyahay aad ku qasaareen oo ka lumay runtii ay wax ku qabsan lahayeen sanadka inuu noqdo sanadkii wax qabadka iyo empower greynta dhalinyarada dhinaca waxbarashada hadii aad leedahay qodobka labaad waxaan rabaa inaan taabto sanadkan maxaan ka sugeynaa culimada culimada Soomaaliyeed waa indhihii bulshada oo dadkii maskaxda dadkan u ahaa laakiin waxaad moodaa oo dhalinyaro badan oo ka jiraan qaababka waxyaabo badan oo dalka ka dhacay iyo isqabqabsi badan oo macnaha ka yimid runtii dhinacaas waxaan jeclaan lahaa marka in sanadkan uu noqdo sanadkii iscaafinta dadka Soomaaliyeed oo dad madhab gaar ah oo hal madhab leh waa dad islaama dad diinta ku kala duwan tahay ma laha ma ahan dad oo gaalay muslima ma ahan dad muslim ah kulligood qof walba uu ashaadanayaa waxaan jeclaan lahaa culimadu inay sanadkan taarikh ka dhigaan oo yiraahdaan
سنتكان وسنتك إسعفنت أهل السنة عفيسوا الاتحاد يا الشباب الشباب عفية أهل السنة هل سكت هذا صومالي بالودي هاي سنتكان إنه نقول سنتك مرك إسعفنت نبض هدي على إن شاء الله وأنا ما سنتين ضد بضنا قد كوجر الملايلا عبدي وكحنا وكحنا عندنا ولا الكسر وبرامجك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا هلا ما كسر هذي خلا المقعد نوجد رواية. محمد تكالي بديت بالي هذا. واي محمد وكسر ويا ذلك السلام يسعاه. هلك واحد دمان أمة الإسلام كميل كسر جبوا السلام يا. واي. وحنا كلا السلام يا حات كي يقول هكذا ليش توتي عروت هذي يا أردو هكذا ويلي جوجنا والسلام يا. واي. إن كي يقول هكذا بور من جوجنا والسلام يا. واي. لبعضنا مود بور إن لبعضنا مود إسنا مركن جوجنا والسلام يا مختاريو ليرادو كاشان لي. واي دمان امه اسلام كن وان سلام يا واي هس منو كو دفن كاري سامن كا او سوماليا سوماليا او تو سو بان كو دفن كاري يا كو دفيه لافتيغه سوماليا اي تو سو اسكوتير سداي حتكي نتاك تراني تاغي سوماليا هنالاتو adiya adiya dadma sadex maxamed dhamaan waxaan rajaynaynaa reer holland ayna maqalin caawa iyagana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay ilaahay uu nabad geliyo walaw laga deerinayo wadanka netherland oo leeyahay wuxuu ka mid yahay wadanka norway oo kuloo carur badan oo soomaali lagu qaatay insha allah assalamu alaykum sanad wanaagsan wa alaykum assalam wa rahmatullah sanad wanaagsan sanad wanaagsan ya chaasha caawa sanadka barnaamijka sanadka cusub iyo salaamaha caawa inaad gaarsiisid ee waxa wax maaratay geeraar ah gabay maxaad isku tahay saacaw Masha Allah waxa ka soo hadlaya horta Soomaaliya qasatan caasimadda Soomaaliya Muqdisho degmada Kaaraan waxaan salaamayaa dhamaan fahda fiifiga iyo soo gudbiyasha barnaamijka inta fadhida martida dhamaan waan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa dhamaan ehelkayga oo igu horeeyso hooyaday waxaan kaloo salaamayaa walaaladay maxamed abdullahi xawa abdullahi masaa abdullahi dhamaantood waan salaamayaa salaamu alaykum iyo ehelka dhamaan waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijka hees masha allah gon wan heeyaye sanad wari ba hoodiyo sanad wari ba hood hawl iyo dibaatiyo wuxuu hadi musliyahay wallaga helayo hadu lagu xasuusa wallaga helayo hadu lagu xasuusta waxa ku tiraay weeyga kala dumaysan ma jirto dawaris aad baad ma sadsay waxaanu ku xasuusnaa noo sheegin insha Allah sanadkan waxaanu ku xasuusnaa khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo israac iyo dilmo iyo qaranimo assalamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh meesha naga soo wacaysay walaali magacaaga assalamu alaykum hello you are on air assalamu alaykum qofkaas waxaad moodaa inuu sana maqleen hay aad anigu horta hore barnaamijka mar dhaw gabo gabo insha Allah inoo dhaw yahay assalamu alaykum sanad wanaagsan sanad wanaagsan dhamaantiin sanad wanaagsan ku soo dhawo barnaamijka sanadka cusub iyo salaamaha yaad salaamaysaa maxaad dhiibanaysaa caawa tixyara waxaan idin salaamayaa dhammaan horta waan salaamayaa ummadda soomaalida waan salaamayaa fanaaniinta iyo hal abuurka dadka yaqaana hal abuurka af soomaaligana aad baan u salaamayaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadka ku xiga inuu inooga dhigo barwaaqo iyo bashbash ilaahayna naga saaro abaaraha iyo colaadda iyo wax kasta naga saaro waxaan idilaahay
hal keliya nin aan aada u jeclahay baa jira oo finan ahaa oo soomaali ay jeceshahay waxa weeye cumar dhuule cali ilaahu naxariiso waxaan odhan lahaa markay tahay habeen wan xanuunsano ilbahaygiyay halkaa joogtonba laygaa soo helaa waxaan umalaya inaa iska dhigay fanaan oo kale aad iyo aad maasha allah cod qurux badan baad leedahay aad iyo aad su-aasha telefoon baa ku jira assalaamu calaykum sanad wanaagsan wacalaykum salaam sanad wanaagsan wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waa idin salaam magacaagii meesha ka soo hadlaysid magacaygu waa xaliimo waa xaliim kusoo dhawoy waxaan salaamayaa xaajigayga oon jeclahay gabadhayda aan salaamaya caawa turkiga joogta waxaan salaamayaa walaalahay iyo caruurtooda oo dhan waxaan salaamayaa saaxiibaday zeynab waxaan salaamayaa saaxiibaday qadre xaaji iyo gabadheeda oo hadda dhow guursatay iyagana waxaan salaamayaa idinkana waa idin salaamayaa sanad wanaagsan maasha allah sanad wanaagsan sanad wanaagsan aad iyo aad baan kuu salaamaynaa waxaan rabaa intaas walaal su-aashana weydiin reer asxaabtayda reer muqdisho oo kamid yahay salaad iyo rag fara badan oo via liberia jooga caawa hadday daawanaysaan via liberia still alive halkay joogaan insha allah muqdisho ha noolaato nabadgelyo ilaahay idin siiyo we come to muqdisho insha allah aad iyo aad xamarsho jabaanaaraxamarshojaba o dhamaa salaamay aad iyo aad assalaamu calaykum calaykum assalaam aad baa idii salaamay habeen wanaagsan habeen wanaagsan sanad wanaagsan yaad jeceshaa caawa sanadka cusub horta waxaan ka soo hadlayaa virginia america u s a maasha allah magacayga waxaa la dhahaa mukhtaar virginia deganahay waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka gaar ahaan soomaalida salaamullah calayk waxaan rajeynayaa sanadka sanadkiisa ilaahay khayr ka dhigo ilaahay sanadkan 2017 qarax soomaaliya inuunu ka ridin dabarta number one ka dhigaya inuu abaar dambe ilahay nagu ridin baan number two ka dhigaya number three ilaahay inuu mataqaana ay ummadiina mid ka wada dhigo caawa waxaan salaamayaa dhammaan familigeega oo kala degan america u s a maasha allah maasha allah way ku maqlayaan baan u malaynaya caawa familiyada meel kasta aad salaamaysid aad bay ku maqlay ducaalow aniguna waxaan rabaa lyne baa ku jira bal salaanteeda ugu dambeysa inaan gaarsiiyo magaalada london dukaan weyn oo ku yaala south hall dubai mall la yiraahdo gabdhaha iskale ilmo siciid xaawa siciid maryan siciid canab cawad aamina faarax samiiro iyo gabar saaxiibaday iyaduna degan joogta hadda xagga xildhibaan u raadsatay hargeysa oo dhinaca xisbiga wadani amran maxamed axmed aada baan u salaamayaa waxaan leeyahay happy new year hargeysa iyo dadka reer hargeysa oo dhan reer puntland reer galmudug reer dhinaca kanjubbaland reer hirhir shabeelle south west dhammaan dowlad goboleedyada miyaa waxma ka tegi iyo banaadir maamulka banaadir dhammaan waa salaamaya waxaan leeyahay meel aada joogtaanba sanadkan sanadkiisa kale ilaahay idin hooriyo raxmadiisa cirta la lulanayo xooluhu dhalaan wadanku dadku gacmaha isqabsadaan la heshiiyo madaxweyne khayr qabo cusub dowlad cusub barwaaqo baa ilaahay ka baryeenaa sanadkan ilaahay inaa maaragta noogu dhaliyo baa ilaahay weyne waaxid ahaa ka baryeena assalaamu calaykum aamiin okay anana aan ku darsanaya adiga xoogaa saarkii baan rabnaa bal xoogaaan balyada iyo salaanta aan laba kelmood horeysiiya walaalahayga maraykan united states north america iyo canada jooga aad baan u salaamayaa switzerland aad baan u salaamayaa
سويدن iyo هولاند iyo يونايتد كيندمنا aad baan u salaamayaa qolka 88 inta dhageysato anuu aan leaderka ka ahna aad baan u sameynayaa iyo qolka 60 waa meelo laga hadlo oo salaamayaa aad iyo aad inta waxaan ugu darayaa anigu abwaan beeldaajo waxaan leeyahay 52 naam anigu abwaan beeldaajo intaba customer-ka waxaan leeyahay hambal iyo sanad wanaagsan ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa soomaaliyay halgan baa laynu ka baahan yahay dal iyo dibad baan joognay waddankeenna nagaale dibaddeennu ka midowno dadka dowladoobayo fiicnaanaya iyagay ka muuqataa hayna ka muuqato wanaag iyo qurux iyo haybad iyo shacni iyo aan lahaan jiraan soo ceshanno qof kasta waa soomaali dhulkuna waa soomaali aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaan dadka soomaali meesha meel kasta joogaan 2017 ayaa hadda noo bilaabmay magaalada London halka aad naga daawanaysaan waa studiyaha Carlton TV ee magaalada London. Waxa aanu caawa live idinka soo tabinaynaa waa studiyaha Carlton TV ee ku leedahay magaalada London oo ku salaanayn dhammaan ummadda Soomaali meel kasta joogta. Bal ku soo dhow su'aashan weydiin wax ka fiican maxay dadka Soomaalida filayaan 2017 in 5 days time waxa iman doonta dowlad cusub, in 5 days time waxa iman doona madaxweyne cusub, in 5 days time waxa iman doona baarlamaan, in 5 days time waxa iman doona golahaasi gurasan maxay dadka Soomaalida filayaan 2017 labada kun iyo toban waxaan leenahay kino hagaagee noqolo weeyahay waa laga helaayo hadhuulo ogsuga heesta waaba ii kindisee heesta waxay ahayd sanad waligo halo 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 asalaamu calaykum calaykum asalaam heesta heesta ila qaad heesta ila qaad oo nabad iyo caafimaad wata abaaraha inuu ilaahay ka qaado ilaahay dowlad cusub madaxweyne cusub raisul wasaare cusub dad wanaagsan ilaahay subxaanahu wa tacaala ha jawi cusub inuu soomaalida u dhaliyo waxaan salaamayaa dadkiina meesha fadhiya ismahaan cabdiraxmaan bootaan cilmi iyo culimada kaloo meesha fadhida iyo ninka liira beeldaaj oo madasha aid aan ka dhagaysto waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay iyo dadka i garanaya idinkana waxaa idiin rajaynayaa inaad noqotaan dad meediyada kasoo daaya wax soomaalida dan ugu jirto aad baa idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi maxamed saleebaan iyo qeyb kale aan tiriyey baaba jirta aniguba aan leeyahay xagga jacaylkii hawada aan la maray heesaa noocyo badan baan u tiriyaa baa waxaa igu macaanayd inkastaan jeclahay weygan inaan soo bandhigo aan dowladdan soo socota ruuxaygu u xaaba guranayo oo nin la malayn karo aan ahayn baa waxa leeyahy haye asalaamu calaykum calaykum asalaam ku soo dhawow sanadka cusub happy new year sanad cusub sanad cusub habeeroon ku salaamayaa magacayguna waxa weeye shukriga ka soo hadlayso holand maasha allah shukri soo dhawow gabar yar wey yaad salaamaysaa shukri dhammaan waxaa salaamayaa dadka soomaaliyeed waxaa leeyahay sanad wacan insha allah waxaan rajaynayaa in abaarahana ka baxaan waddankoodana u dhisna insha allah aamiin aad aamiin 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 markaa haye waxaan codsanayaana adeerka ku fiidda xiro sheekadiisa inuu noo sheekeeyo haye haye kidba waye jacaylkay ii marta gabadhaas hees maxaan baa ka guysay haye abahayo tiro ariga lahaa tiro waa 100 moogta baa qaab iska babado tiro 20 ba ahayn adigu 90 baan soo haray xoogaa abaar caatacaata weeye baan gabar ku guday waa la sheegshay heesan iyadana jacaylku isla helay habeenkii dambe baan lasti orderkii u dameeyey baan u guday wallahi been ma wallahi dabeedna gabadhii way soo dhaweysay meel ardaa darma ii dhigtay dhiil caanaa bay soo qaaday caanihii baanu cabnay goortay guriga aan ka hoyay gabdhaha waa ceeb haddaa gabadhu aad kaxayso gabadha ee gurigooda aad ku hubsato lagama tago baa libax la yaraa meesha ka buuxa oo gabadha iga tagtay oo xoogaa dhaqaqay buu halkaa libax in kaga dhuftay saan waa baqaysaananta gabadhu waa ku naxaysa haddaa ku noqoto libaxi waxay moogtahay saan xoogaa ord baan isdhigay xoogaa markaan ordaayay buu xagga kale kaciyay saan xoogaa kaliyihii iyo kala badbateen kaadidaa badata baqdinta moogtahay
markii baqdin kuu dhacdo kaadidu waa badanaysa dhaxan dhaxana waa tahay saan kaadidu waxba badsaan walaa iska naxas naxasla mar saa ninkaa kana reer gabadhii yaa oo habeenkii idinkoo xaajadaada adigoo la jiifa haddii libax soo dhaco neef ar yaqaato sidee uga ridaysaa ama awrka reerka ku dhaansado ilay reer miyi baan ahaa wlbl orod baan s gurigii baan tegey gabadhiina way ay baqaysaa way jitaabinaysaa jacaylkaaba u kordhay warya wiil fiican wey nin baa hesha bay leedahay adigu habeenkii dambe aan gabadhii la baxay waa la tegey ma wadaadaan ula tegey waxba ma haysano abbay baa 20 shilin isiiyaan ka qaatay 20 shilin baan lakala cararay wadaad baan ula tegey 20 ilo yaa noo kala sarif sarif ma jiro waa 20 isku yaalay waa berigii shilinkii xugmidaa tegey lacagta soomaaliga la sameeyey bay ahayd dabeedna wadaadkii ortoga 20 kilo wada dhiibay saan dhuban gabadhii waxaa siiyo waay ila gabadhii igu soo meheriy waa soo noqonay waxalaalay waxaa siiyo gaaj saan islaam baan unta naari la joogta aan galaba mino saan wareed habartii horinta u sheegay inaa 20 kii ninka siiyay in gabadhii lay soo meheraysateen kadab go-e maxaa 20 kii isaga siisay saan intiadeer ayay dan miyaan kala goyn kara miyaan kala jeexi karaa wax noosa dad sarifana maba jiraan ninkaa ugu taajirsan baa 200 shilin lahaa waxaan uga jeedaa gabar bay nala socoteen arigii maxaa la sameeyaa marka arigii 90 kahaa 45 waa la gooyey yarad baa loo baxshay marka waa inuun xarig qaataanu soomaalinimadu inay qaali tahay baan intusayaa xarig bakaalaa la dhahaa reer kasta oo soomaaliyeed aroorti baa ku kaleysaa reer arigoodu 60 ka badan yahay ama 70 gaaro neef baa lagu xiraya yaa tahay lagu oran maayo yuu yahay lagu oran maayo qof baa kula socda gortaan 45 isu keenay waa lagu caayaya haddaad ka badiso ceeb weeye halkaaga istaagaysaa waayo guriga abbay baa 45 kusoo eegtaa xaasna waa leeyahay noloshaa la miisaamayaa jacaylkaygii ugu badnaa kaas u ahaa waana ku guulaystay waana ku najaxay waa kaljarkii iyo dhaqankii waliba hoodiyo wuxuu hadii maleeya anagu lagaa helahayo ana waxaan ku qaaday hees cusubo noqolohan wey qaranimada weye noqolohanwmaaa madaxweynaha raysal baarlamaanka baarlamaanka kii noo hagaage noqolohan wey aamiin waxaan ku daraynaa waxaa sugaayey sadaalinaaye soomaaliyo dhan sinjigi raaco subaca sirayey sili cadiida sadaalinaye waxaan sugaaye waxaa isaaqe dharalala saqdii dhexe aan la selelaaye cadowga suuqe cadowga suuqe suurinayaan ka seexan waaye waxaan leesawiyey salaadiye sidaanu seegnay saamigeeneye salaamaane waxaan sugeyne sokeeyaheeno isu samraayo xaqa sugaayo sama wadaagay sidii roombaan sadaalinayne ilaahu sidii roombaan sadaalinayne maasha allah dadweynahana wan hambalyeyn asalaamu calaykum kool baa ku jira asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum haddaan kusoo noqon lahaa wartii wax dhacaan ba xilada awrkii iyo anaga waa soo waayey haddaan iraahdo waan soo waayey ha fulay waa kooga kiyaanba waa kooga waa ka soo baqaysaa aad iyo aad aad iyo aad hal baa inoo ku dhufanaya jacaylkii saararka heesayaan u jeclay waxa ka mid ah waa dhinaca saarkii maogtahay baan waxaan ihi hoggaanka noogo oo habeen baa noo dubo aqoonteena hurdiyo wayahaa kala haadiyayo hawlaa duunbaa badane ciddeenna hooyo iyo dantaadow hagar baxdaa runtii ku heliye halkii xigay waxaan lahaa
habeenkii wayhamo xagaag uma helo hurdada uurkiibaa ihudmayo qalbigiibaa ihalcado soomaalan u hawaaro nafta waalaa hasho ducada waan uga gufaa ilaa hubaan hayaa halkii xige waxaan lahaa gabdhiibaa hoygii iyo hawshii hoose u guntano caruuri wadahaye u heelan horamarke haddii aan la hadranayn hoggaan weeyaan hubnaho gabdhuhu waa lama huraan halkii xige waxaan lahaa dalkii hoyanaha deer haweenka kala hago hareer walba u gudbo hormuud bay noo yihiin haddii aan la hadranayn hoggaan weeyaan hubnaho gabdhuhu waa lama huraan halkii xige waxaan lahaa halgan baan wada hayaa ilaa madaxweyne iyo wasiir sare ay noqdaan gabdhahan wiilin ahayaa foosiya yuusaa hesho wasiir bay noqotayo ra-iisul wasaar xigana way noqotay foosiya yuusa xajaadan ha maantana waxaan rabaa prim minister madaxweynaha mid baaba sharaxnayd waba taageer lahaa laakiin one man one votekan xisbiga ka qayb gelaya ilaahayna magacaagii meeshaa naga soo cays walaal magacaagii meesha naga socodkaaga kor u qaad codkaaga waa yaryahay codkaaga aad u gaabaya walaasha nin afar sama yaqaaninta waxaan ka codsanaynaa codka habal hadal waxaanu leenahay hoos dhiga waxaanu ka soo hadlaynaa washington d c xaggee ka soo hadlaysaa washington d c washington d c maasha allah soo dhowow sanad wanaagsan sanad wanaagsan waxaanu leenahay halkan sanad wanaagsan dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo meel kasta ay joogaan talaafik afku dhaway waan idin heesaynaa sanad talaafik afka ku dhaway talaafinka technicianka dhinaca farsamada codka noo dheereeya fadlan okay sanad waliba hohodiyo hawliyo dhibaatiyo dhinaca farsamada noo dheeray waa laga helaayo waa laga helaayo hadhu lagu xasuusta waa laga helaayo hadhu lagu xasuusta kii noo hayaaye noqoloo weyay noqolo haweeyahay waan ku haybinayne ilaahay hakaadigo cadna hogol da-ayhiisiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiina leeyahay u dirsa codkaagii laakiin codkaagi waa naga go-ay magacaaga nooma sheegin washington d c bay kasoo washington d c washington d c waan salaamanaa washington d c happy new year assalaamu calaykum calaykum assalaam walaal maxaan waxaan kasoo hadlaynaa ma arkaysaa bishaalkan joogtaan waxaan kasoo hadlaynaa dc baan kasoo hadlaynaa waxaanan ilaahay ka rajo inaynaa bidmillaahi kariim sanadkani wixii ma arkaysaa maanta inoo kowd ah ilaahay soomaali quluubtooda iyo qalbigeeda haysu soo jeediyo aamiin aamiin ilaahay shuushka iyo xumaanta haynaga dhex saaro aamiin ilaahay quwaddeennii hore ha soo celiyo aamiin ilaahay qaxootiga iyo ayadaadka allaha inaga saaro allaha qaraxana allaha inaga nabe kuwa qaraxa soo qarxinaya ee waddankeenna qarxinayana ilaahay ma arkaysa gogoga burcad ha mariyo bismillaahi kariim ilaahay naxariista kusoo rogo aamiin insha allah aad baan anini salaamaya bismillaahi kariim bismillaahi kariim insha allah aad iyo aad umaadsanta habeen wanaagsan habeen wanaagsan habeen wanaagsan sanad wanaagsan su-aashayda maxaa hadda idiin labadiinaan gurmad ninka la yidhaha sahal iyo caawet waa kusoo qaadanay barnaamijka kala guurka labada kun iyo lix iyo tobanka maxaa hadda idiin maaragtay lagas istabkiina aad maaragtay labada kun iyo todoba iyo tobanka
walaashayna waa mahadsan tahay. Horta waxay tahay barnaamijka waxaan ugu talagalnay wacyigelin xoog leh arrimaha qoyska, sharciyada la xiriira arrimaha qoyska iyo tarbiyada caruurta, housingka sidoo kale, iskuulaadka iyo dhallaanka dhibaatada kaga imaanaysa, cadaalad darada dhinacay rabta ha noqoto xagga shaqooyinka iyo cadaalad darada noocyada kala duwan, jeelasha oo iyagana maaragta howlo waaweyn aan macnaha ka wado, hadday noqon lahayd ma aha keliya ziyaarashada dadka ku jira laakiin axwaashooda u bandhigidda loo bandhigayo dadka markaasi mas-uulka ka ah. Waxaan sameynay maktab ayaan ama xafiis aan u sameynay howlahana waxaan isugu